Bukaankii u horreeyay ayaa ku geeriyooday magaalada Stockholm ee dalka Sweden kadib markii uu haleelay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waddanka Sweden ayuu isku ballaarinayaa xanuunka COVID-19. 400 oo qof ayuu marayaa tirada xanuunkaasi iminka uu soo ritay. Waxaa la filayaa inuu ka bato toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya. Kiisas cusub ayaa ka soo kordhaya amase iska soo taraya gobolka Skåne iyo gobolka Stockholm iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Sweden. Haddaba daawadayaal Soomaalida ayaa ka beed qabta xanuunkan waddanka Sweden. Waxaan kula kulmay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland Dr. Cabdimajiid Nuur Cismaan oo ka shaqeeya cusbitaalka weyn ee gobolka Östergötland kuna yaalla magaalada Linköping. Ugu horreyna waxaan weydiiyey dadka Soomaalida ahi sidee bay uga taxadiri karaan xanuunkan. Waxaa taas jawaabteedu tahay waxaa jira halkan dowladda qoladan la yiraahdo folk health mendicant ama shaqaalaha caafimaadku oo dhan meel walba joogaan ama qoladan la yiraahdo Smith Kitzler kare ama dowladda guud ahaan waxaa la bixiyay talooyin ku aadan sidii cudurkaas laysaga ilaalinayo. Talooyinkaas oo ah mid la isku wada raacsan yahay oo United Nations-ka iyo wadamada kaleba ay ka sameyn yihiin waxayna tahay in marka hore nadaafadda gacmaha lagu dadaalo oo gacmaha si fiican loo dhaqo si wanaagsan loo faraxashado. Weliba faraxasho kaliya maaha oo saabuun intii la taabsiyo ee biyo islamarkiiba laga meeray maaha, waa in si wanaagsan oo aad maaragtay u wanaagsan loo dhaqo ayay u baahan tahay. Gacmuhuna sababtu waxay tahay gacmuhu meel walba ay taabtaan, qofka haduu bas raaco ama se uu dukaan soo galo oo kii cunada lagu iibinayay wax noocaas uu gacanta ku qabto meel walba ayuu taabanay. Marka gacmuhu waa waxa ugu sahlan oo cudurka faafiya. Qofkuna isagaana hadhow isogeyn ayuu ama sanka ama indhaha ama afka meelun gacanta la gelayaa, markaasaa virusku sidaa jirka kusoo galaya. Marka gacmaha nadaafadoodu waa tan ugu muhiimsan. Waxaa kaloo cudurkan uu u sahlan inuu u dhinto waxyaabahan alkolada laga sameeyey. Marka haddii qofku haysan karo masalan waxaa jira kuwo yaryar oo caag ku jira oo qofku haysan karo, hadduu marka gacmaha markuu qof salaamaba uu gacmaha marsado waa iyadana way wanaagsanaan lahayd. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay inuu qofku gacmaha si fiican isaga nadiifiyo. Dr. Cabdimajiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan weydiiyey su'aal u dhignayd COVID-19 maadaama uu si xawliya isugu ballaarinayo waddanka Sweden. Maxaa laga filan karaa waqtiga fooda inagu soo haya? Walaahi su'aashaasi aad bay u adag tahay. Waxay ku xiran tahay hadba sida xaaladdu ay markaa ay u noqoto. Ilaa hadda sidaan sheegay, dadku inta badan hadda laga helay Sweden waxay ahaayeen dad tegay dalal cudurku ku faafay. Badankood waxay tageen Italy ama se Iran, labada meeloodoba ugu badnaa, waliba Italy ugu badnaatee oo dadku ka keenay taasi ahayd. Marka hadda ilaa dhowr qof ayaa la hayaa, waxaan aada u badnayn oo aan meelaha tegan oo cudurku ku dhacay. Marka waxaa jira waxay yiraahdaan maaragtay Smith's Warning baa la yiraahdaa Swedishka, waxay tahay in la baaro dadkii masalan qofku cudurkii lagu helay, qofkaas intii qofu la kulmay, hadduu meel ka shaqeyn jiray intii qofu la kulmay ama se hadduu meel tegay ama bas raacay ama tareen raacay. Marka taasaa hadda lagu jiraa dadkii cudurka lagu helay in la ogaado ciddii ay la xiriireen iyo meelihii ay tageen. Marka iyadoo ku xiran hadba sida ay taas u suurto gasho in dadkii cudurka laga helay la ogaado meelahay tageen ama ciddii la xiriireen ayay ku xirnaan doonta taasu. Haddii taas ay sahlanaato oo la ogaado, marka waa la xakameyn karaa. Waxaan u marinayaa marka ugu horreysa horta walwal badan inuusan jirin. Wax laga walwalaanaa runtii inay jirin, sababtoo walwalka badan laftiisa ayaa cudura. Marka qofku inuu sidii nolol maalmeedka caadiga isaga noolaado kuna dadaalo nadaafadda gacmaha, taasoo tan ugu muhiimsan ah inuu ku dadaalo taas. Yuusuf Cabdalle, dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.